sikkert siinä lavata kalasia tämän miitirin. Viehän alkani tuve haja. Hän tämän hälläkin juokaa omalleen, tavan sanallekin juokaa omalleen. Lava tuulet päällä suodisi, takala padan päällä käänei, perik emsi iskaan hän hän kaadon kentelle mukaan, ja hän on so pelävi tuonne, ja tuulahta luku suodisi jiri. Datki dehän, mahalli jiri, gavana muhuu digmada bogol illavaten impi vähet. Varkaa maksan somoho. Bogol illavaten impi mejasu o impi hadda dhisana laga sheeganay wuxuu qabtay har boolana laga sheeganay bogol illavaten impi meey qaban kara wax badan somoho cid cod aq maxuu maleen reem maxad baa weer baandana reem maxad maxuu ku soo hagaagi lahayn 12 impi uu ku soo hagaagi lahayn aldam reem maxad 12 impi la si maxay baa sheegan lahayn man ha saan ka saga waan oo nagu dhicisoway laakiin gadaal baan isku noqonaa talaada gaaray ninkii asaga ahaa ee 120 MB u dhigmanayeen maanta wadna waxaan rabnaa ninkaas meeja deeqo inaan la qaadin waray halboon maana la qaadeen ninka neela hadlayo waa nin cawd aqi la soo doortay baarlamaanka magaalada Burra magaalada Burra cawd aqooyd la ku idin sidan harboolo kala la dhig reebil baa u badan ma aha laakiin baarlamaanka aan joogni shan MCS aan u ahayn wax taagan ma laho ma maqashay doorka kifaafi laga soo doortay xasan xalanaad ilaahay uu hare midka laga soo doortay calan juqur jaraajila division mahad usmaan beereed uu hare ninka laga soo doortay galmagaal yusuf umar uu hare ninka laga soo doortay burra waaba aniga anaa niisheegi waan hare ninka xasan umar laga soo doortay naani uu hare ragaas waa rag yar yar waa siyaasiin mushaar bay qaadanay wax iska hari ma aradeen siyaasa wali war gumeysha noo dirteen baan wax ka weynaanaga sahan malo ruuxaan hadal maqliyeen baan u tagnay ruuxna dhageysani oo un indhaha kugu taagay oo waxba ku sheegayni baan u tagnay meel aan wax geeynaan wayni marka tol maxaan u ristaageyna warnimay oo aniga maanta waaban kari waayay ninka la loo diro yaan anaga maslaxa u aragnay meje deeqo tolka waa baahayn meeshan hadu waxaan ila sheegay samowada la socda laakiin meje deeqo tol muga gali ma wado laakin deegaan walba la aadi dadka u badan ama meesha ka soo jeeda la qaadahaya waxa socda xuljahan waxa socda garra waxa socda Soomaali weyn qabiil walba u dhalataba aan ku reebno caawdaaqe 26 MCA baan ahayn ninki shalay u dambeeyay idaacada waa fiirineysin ninki majority leader aha ee meeya magaalada Gaaris ka noqday ee caawdaaqe guuleedo magaalada joogay Maxamed Gaawo Qarbad shalay inuu nadiif isku dhiibay moogsoondiin ma maqashay nort waa halka ninkii nooga dambeeyay anag cala ninkaasa u dambeeyay ninkaasna wuu guuray wuu wareeraan u malaynayo waxaa wuxuu hawada waxaa ka laawday laakiin waa ninkii u dambeeyay wuu ka guuray waa fahantay soomaa marka cala ninku dambeeyo malaha asaga nafti ma nee imaanayo meeshan mu imaanin mu imaansan tisana mu imaade had mu imaan rawa baad muxuu soo doon rawa haduu imaadana haddii maadaana waa nin iska socdo oo dalxiis dadse u dhamaadeen oo fiirin raa dadka qalabsanay sakaraadka ehe waxaan reey maxaad la lahaa iyo waxaan reey Harun la lahaa iyo waxaan maxay ahayn hortay u yeelan maxay dadka ma madow say ku nooli waxaas u dhir raa Soomaa marka waxaan leenahay aniga ku hadlayo aniga walaalahay gabdhahan meeshin joogan magaalada ma joogan gabdhahi aabahay u dhalan baadiye joogan kuwaasa ku rafaatsan kuwaasa tuulada meel waxay degan tahay walaashay la yiraahdo Cali Image intaan ka qaadno lacag intaan u diro boodho boodha walaashay dabada ka fuusho yaa loo diri hoola webigii gooyni doon hoola baa loo diri isbitaal baa la hagaajin waayay uu meeja laba sano igaan Cali la shaqeeyaan ka tagaani dadkii ugu horreeyay qayliyana haddana bisha u hor hadaan socod xun ka aragno aniga waan hor qaylin insha Allah muxumaanay waxaan ka raad raacaynaa Duq Maxamuud iyo Duq Xuseen iyo ribro oo magaalada dad rabshadeed ma aha marka hadalka waan dheeri walaalayaal waxaan idinka bari kuuraha ninkaas halasi ninba cidiidii isaga kuuraan dooray moog wuxuu ku dhay ana islaanta intaan ku rideynay adigana labadan gabdhood baan ku siiyay walaal nin kuura qaybiye muxuu sheegi rabaa maxamed tari waxa meeshan abtar ma jiro abtarna meeshan harboolu nigu iman laa soo saasma marka ninkaas kuuraha aan u codeyno waxaan ku dari ugu dambeysa koofiyadahan iyo calaamadan ma aragtin anaga waan dashanay dawladda aan rabno inaan soo dhisno deeqo oo dhaqaale keenin rabo
madaxweynuhu la shaqeyn rabo waa William Samoei Ruto. Wax Ruto la socdo oo wax Raila la socdo caawada qoo garab taagan ma ka seesin inig? Ma aragtay nort? Wax ma aragtay? Cali bin Hoso kii ODM waraaq laga reebtay meelaha uu taagnaa meen? Ma ruma ma sabeen? Nin Raila xisbi uu ku taagnaa laga reebtay caawada Raila wax munooga soo qaadi kana? Horto ruma? Anaga waxaan rabnaa ninkaan dirno. Oo meeshan joogo aaw ninka Xasan ah. Ninka hadlay aaw. Xasan sax. Ninka Ilaahay khayr siiyo horta. Ninka tol wuu matali karaa wuuna wax hadli karaa. Waxaan rabnaa ninka markuu deeqo wax noqdo. Insha Allah inay meeshan uu imaado. Reer boolna wax ka noqdaan. Insha Allah haddii Ilaahay markaa waxaan soo dhaweeyni meeja deeqo. DJ Agabi. السلام عليكم هربوا السلام عليكم مد أهر إلهي بمهاتس كله فرصة النسية ما أنت عميشان اسكوه ما أني نبضنا نغو كيني مد كلانا إنكا مهاتس ما داما عاد نوصر دويسين سيدي والال نما نوصر دويسين في عندنا يقرح واكم هات سنتين وحانو مالين دوغي بضن بحذين أرما بضن بحلقا حالي وانا كور هيسين وحجرو annagana waan ka warhayna wixii dhibaatooyinka iyo baahida meeshan jirto iyo meel kasto aan soo marnay baahida maanta meeshan ku sheegteen tola mid ah yaan kala kulanay intii meel aan soo marnay ninkii walaalkeena samoodalkii istaag wuxuu yiri maxaa ka sheegaysiin baahidiin ma u sugtiin ninka markuu mar u soo galo aniga runtii lama yaabanin waxa yeelay waxa noo sheegan bo madaxdi la soo doortay mar dambe nagu may soo noqorin soo saama marka maxay uu iska dhaadhiciyeen bal hadda iska sii sheegta baahida inayni la soo tago saas amaan u malaynaya maxay yeelay haddiiba la soo noqon doonin adigana aa baahidaadi sheeganin marka taa dhib bay leedahay soo ma marka nilama yaabay inaa baahidiina hadda soo hormarisaan waa mid meesha ku jirto oo la rabay inay laga tashado laakiin waxaa naga ballanqaaday haddii Ilaahay raali ka noqdo baahidaasaytu inaan isku soo noqono annagoo madax ah annagoo dowlad ah aan meeshan fariisano geedkan hoostiisa sida hadda ku fadhino aan arrimaha ka tashano arrimaha harboole aan ka tashano oo baahida markaasaytu annagoo awood hayno oo wixii baahida laga qaban lahaa marka aan meesha ku sheegno annana tan hadda qabanaynaa tanna beri baan qabanaynaa mid kalena beri dhammaan qabanaynaa saas horta ballanay midda labaad madaxda waxaa loo soo doortaa inay bulshada iyo ummada u wada adeegaan soo saama inikara waaba sheegtay ma maxaa tiraan sidina u dooranay dad baan wax u sheeganay nagumay soo noqon marka waxa u dooranayseen waxa maxaa waaye inay ni adeegaan ay nagu soo noqdaan baahidiin ay wax niga weydiyaan marka wax qabtaan hadday qaban waayaan ay baahida iyo ballamihi ay ballan qaadeen ay wax ka qaban waayaan fursaan siiya sharciga waddanka ina markii 5 sanaba la gaaro ina madaxda bedeshan han yey niga noqonin tala mar walba waa meel aan soo marno calaacalkan uu jiraa madaxda markaan doorano dib nagu soo noqdaan laakiin haddana waxaad tiraahdeen aadan sugo wax ka sheegteen soo maheen waa nin madax buu ahaa wax uu qabtay soo maho soo saameheen iskuulkan waa sheegteen mashinta waa sheegteen hospitaalka sheegteen baldooska sheegteen haamahana sheegteen soo saameheen waa nin aad soo doorateen oo wax qaban karo oo wax qabtay soo saameheen marka waa macnaha maxaa waaye dad caynkaasa jira oo samayn kara wax qabadka dadka udil ma aha ummadda udil ma aha madaxda udil ma aha marka kuwaasaan kala noqonayno insha allah ka mahadsigateen waliba waxaan sii dheeraanay maxaa yeelay aadan sugo mb buu ahaa annagana governor baan ku doodaynaa iyo dowladnima moogta way kala yihiin labada kursi mbga iyo governorga nin baaba inta sheega 200 mb buu u qalmaa ninka governorka isu yani wuxuu u qalmaa maxaa waaye
dhaqaalaha iyo awoodda uu hayo marka ninkii wax ka qaban waayay yani maktum waxa fiicnaad in la dhaho meeshaas wax laga qabtay laakiin waxaana u baahneen intaas uu ka qabtay intana u baahneen waa un dood soomaa amin taasad yaa fiicnaan lahayd laakiin hadda waxay joogtaa waxba lagama qabanin waa zero work waa meesha intaan soconno idin waxaan u malayn qoyskeennan meel uu degan yahay qoyska markaan leeyahay ogaadeenka meel uu degan yahay intaan marna waa in yar intaanan marin intaanan marin waa tulooyin yar iyo magaalooyin yar laakiin inta kale waan marnay inta kalena waxaa la yidhi wax ilaahay abuurto countiga nooga imaada ma jirto marka xalka waxaa waaye inaan madaxda bedelano maxaa yeele adiga haddaad dooran weyso ku gaaris joogaa dooran kaasaa go-aan gaari kanoo kalaa lasoo dooran haddana ma maqa fahanteen tan hadda ku jirtoo kalaa lasoo dooran maxaa yeele intii la doorata ma la dhahay harboola kula may dooranin gabana may dooran waa lagu noqon lama dhahayo intii dooratay anbaa la xisaabi marka waxaan rabaa sidaan baahidan oga bixi karno biyo la-aantan aad sheegaysiin hospitaal la-aanta oo gabdhaheenna iyo maamooyinkana inta laga qaado gaari la saaro oo dhaho foosha markay dhibto ninkii ka daqansan waaye arrintaasoyto haddii waxaan la yaaba ilmu dhalin ma gabdhu dhalin ma islaan buu qabin ma hooyaa dhalin ma tubaa la dhalanin ninkii dareemi waayey dolkanayto meeshay baahidaa ayada eh baahida ayada dareemi waaye waa nin waa hooyo dhashe waa nin islaan qabo ilmo u dhalayso waa ku gabdh la dhasheen gabdha waa ku gabdha dhale xanuunkaaseeto ninkii iyo dhibkaa ninkii dareemi waaye haddii waxaa tale ugu darsatiin ma jirto soo saamaha marka insha allah waan dadaalaynaa baahidiina waxaa bixin kara waa kaadhka aa haysatiin kurada kurada aa haysata baahidaas ambasaa maga bixi kartaa si kale ma jirto walaalnimo kale ma jirto tolnimo kale ma jirto waa un kaadhkaas adigana ka faa'id waqtiga inuu imaado haddaynagu qasabto inaan shantii sanaba nin dooranno aan yeelno soo maana fahmin shantii sanaba haddaynagu qasabto inaan nin dooranno aan doorano aan kii hore bedelno marka aniga waxaa niga codsani ree harboole inaa i garab istaagtaan meeshan kora nin kale ay uga soo dhicin insha allah hadduu ilahay raalli ka noqon ma fahanteen kursadii harboole kuradii harboole yaa la kala qaybinin zero zero iyo one thousand ha ahaato one thousand meel oo meejadeeqa u dhacday iyo zero iyo zero kale soo saa maa fahmin markaasaanu ahaato markay kurada la rido markay la sheego ha noqoto deeqo maxamed barow wuxuu helay lix boqol cali bunow qorane zero nadiif jaamac zero soo saa maha saas aan baan uga baxaynaa baahidaas salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu